انت اللي حقيقي هل قف يا جريوت هل كان لبا كلنا اللي سو بدبادي كدي مركي غوري دسما او كو يال دغمد حمر ججب او كو سو دمي شقاله هول دسما كا ودي سببت غوري كو سو دمي سي لا اي حدا ما عدا حسي شي مر ان ما انت غارنا ايا وها غوبتا دباتد واي كدعدو كلو كلناي قف غوب جوغا اي سيدو كره قف كترسن شقالها غرمد كدغدغا waxa ayna sheegeen dhibaatooyinka halkan ka dhacay aad iyo aad u maasintiin warbaahinta Soomaaliyeed ee waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir ayaa ka tirsan aniga aan soo gaarnay degmada Xamar Jajab ee waaxda kowda Luuliyo gurmadka laga dhisay ayaa qof shaqaale kamid ah oo xamaalata ah iyo gudku ku dhacay gud meesha ku yaalo ku dhacay marka dadaal dheer kadib waa ku guuleysanaa inaan ka soo baxno way marka guriga ma qof ku soo dhinay إلا هذا يوحان أبناء إنه وقف كاس وكسود دمي هذا بنتي مرحومك لكن ريبوت في واحد كلو هذا كسود دمي وقف كلو مهني إمس الساعة على إنكو قاتين أسود الله يسامح أسود الله والله نشأ بدني معناه قطر تيد إنه قاتي مدة سدح ساعة إنه قاتي أنا حبت بعدين وقف كاس ما دتكو إنسان كريه كوكا منا كو جرو كو جرو جرو دتك لو حشو جرم دي ما يم واحد كلو قصارة مهني دعوة واحد كلو دعوة أيوة قصارة مهني بلدي هستي وعيد مكوري marka baldigii iyo asagii isku dhaceen gudka marka ciidii oo kordhacay dhagaxaan oo kordhacay muddo hadda 5 daqiiqo gudahooda ku soo gaarnay maadaama loo baahan yahay imkaniyadka loo baahan yahay anaga hadda gurmad ahaan aan haysanin waaxda gurmada waaxda gaadiidka dawladda hoose ayaa naga caawisay baaliyaal iyo bulukiin oo meesha lagu qodo marka iyagana waa mahad celinna booliskana waa mahad celinna taliyaha saldhiga iyo booliska dhamaan laamaha waa mahad celinna sida loo shaqeynayo gudoomiyaha degmada adinkoo warbaahin waa idin mahad celinna taliyaha waxa waaye injineerada Soomaaliyeed oo aqoon badan leh waxaa la rabaa qofka masaakiinka oo shaqaalaha inay ka fakaraan waa marka imaanaysa macnaha qof xamaalata ah inuu maalin kasta waa lagu soo laalaabatay dhibaatadan marka injineerada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ka fakaraan dadka shaqaalahooda masaakiinta oo xamaalatada alyoom ku shaqeeya in macnaha laga jeekimo oo qofka halistaas hadda aan aragnay aan loo sameyn horta meesha dhismaha ka socday waxaa waaye meel waxaa waaye hadda la dhisay ahayd marka god dheer oo ahaa marka shaqaalahan waxaa waaye shaqaale fundi oo dhismaha ka shaqeynaya ahaayeen marka saddex qof ay ahaayeen saani u jeeday marka laba qof waxaa waaye waa ku sagatay godka way ka soo baxeen godka agtiisa ku dhacay laakiin way ka boodeen mid kale ku dhacay saasay tahay dhulkan waxaa waaye dhul bacaad oo jilacsan oo ahaay dhagax kale ku soo dumay marka kan gudaha ku jiray dhagax ayaa ku kor dhacay marka waxaa waaye cabaara loo sugaaday cagaf cagafii waxaas ay imaadeen waxaa waaye qadar allah ku dhacday woona geeriyooday allah u naxariistaa dheelaan deeq macallinkiina jeekay saab tv muqdisho masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilisteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121